qasiidada marka burdada ilaahay wuxuu siiyey qabuul yacni la dhihi karo qasiidaha shay weli ma jirto a'immada islaamka ilaa islaamku marka uu soo bilaabaday ilaa yowmina haada shucarada waa fara badan yihiin nimanka fusaxada oo yacni aftahanada waa fara badan yihiin laakiin qasiidadan burdada ilaahay qabuulka uu siiyey yacni qasiida yacni lamida lama arkin oo qabuulkaas heshay saas darteeda a'immada fuqahadii iyo usuuliyiintii iyo muxadisiintii intiiba ka dambeysay imaamka la yidhaahdo buusiiri yacni waa u khidmeeyeen qasiidadaas shuruux iyo xawaashi ayay ku leeyihiin a'imo waaweyn ragga sharxay waxaa ka mid a ama xawaashida kule maxalliya ka mida shaykhulislaami zakariya ka mida ibnu xajar alhaytamiya ka mida mullaa cali alqaari imaamka la yidhahdo xanafiga ka mida imaamka qastalaani la yidhaahdo oo shaarixulbukhaari ka mida iyo keyrkooda waxaan la soo koobi karin imaamka la yidhaahdo xaaji khaliifa kitaabkiisa leh kashfu dunuun can asaami alkutub walfunuun shuruux aada u fara badan uu sheegay oo la sharxay kitaabkan la yidhaah burdada shuruux aada u fara badan a'imo kala duwan yacni ay sharxeen waa yacni intii asiga idilaaciisa uu gaaray waayo kuwa uusan asiga ogaaninna waa jiraan casrigiisii ka bacdi kuwa la alifayna waa jiraan ilain waxaa waaye khidmada loo khidmaynayo burdada ilaa yowmina haada waa socotaa a'imadu hadda waxaa ka mid a dadkii u khidmaya sheekheena sheekh samaxadiga ka mid a atuxfa fii nashri maxaasin ilburda kitaab la yidhah leeyah waa ogtihiin ilaa yowmina haada khidmada loo khidmaynayo yacni qasiidadan waa socotaa marka qasiidadan waa ilaahay wuxuu siiyey qabuulu ilaahay uu siiyey maxaa yeelay imaamkana wuxuu ahay yacni sida muuqata markau tirinayo ikhlaas iyo sidqisi ay ku dheehan tahay u tiriy marka ilaahay wuxuu siiyey qabuulu marka uu siiyey caalamkana yacni waxay ku leedahay islaamka meel walba ta'thiiri ku leedahay majaalis gooniyaha loo caqdaa luqad xataa luqadaha aan carabiga ahayn waa lagu sharxay xataa waa lagu sharxay waxaan ku arkayay kitaabada qaarkood imaamka mujaahidka oo la yidhaahdo alamiir cabdulqaadir aljazaa'iri oo la yacni la dagaalamay faransiiska isticmaalkii faransiiska la dagaalamay raayadiisa ama calankiisa bandiiradiisa oo kula dagaalamayo markuu jihaadayo faransiiska waxaa ugu qornaa jirtay beyd oo kamida burdada waman takun birasuuli illaahi nusratuhu in talqahu lusdu fii aajaamiha tajbi calanka taasaa ugu qorneed yani taas marka waxay kutusanaysaa ta'thiirka ay leedahay marka shuruuxdeeda waa badan yihiin anaga haddii ilaahi yihahdo waxaan ictimaadaynaa xaashiida oo baajuuriga shuruuxda aada u fara badan intooda badan hadda qaar badan oo ka mida waa la daawacay ayagoo matbuuca waayaalin waa mutawafir laakiin waxaan ictimaadaynaa markaan akrinayna haddii ilaahi yihahdo xaashiida oo baajuuriga intii waqtiga uu noo saamaxayo ilain waxaan rabnaa inta uun ramadaanka ka dhiman haddii ilaahi yihahdo inay ku dhammaato marka wixii laga qaadan karo oo waqtiga uu noo saamaxayo aan ka qaadanayna marka burdada marka waxay leedahay fusuul ilaa toban fasal oo fasal kastaba wax gooniya uga hadlay fasalkan koowaad marka wuxuu yacni wuxuu u sameeyey imaamkan oo buusiri la yidhaahdo waxaa la yidhahda annasiib nasiib waa nuun iyo siin iyo ba nasiibka marka ama takhazulna waa la yidhahda nasiibka marka waxaa la yidhahdaa waa shicirka oo raqiiqa oo jilacsan oo yacni in asal ahaan marka hore waxaa yacni naagaha iyo ammaantooda waxaas loo adeegsadaa laakiin marmarka qaar waxaa loo adeegsadaa yacni wax ayaga aanan ahayn oo maalan axibadii oo la jeclaay iyo diyaartoodii iyo waxyaabahaasaa looga hadlaa sida asiga hadda uu sameeyey meelaha uu ka hadlaya waxaa waaye waa meelihii madiinada nabiga calayhi salaatu wasalaam ka agadhawaayey taas marka waxay tusinaysaa maxabada uu qabo waxa uu u socdana ma ahan waxyaabaha uu ka sheekaynayo daaraha iyo waxyaabaha lamidkaa ma ahan waa tii u dhahayay ninkii shaacirka ahay wamaa xubu diyaari shaqafna qalbi walaakin xubu man sakana diyaara amuru cala diyaari diyaari layla uqabilu daljidaara wadaljidaara wamaa xubu diyaari shagafna qalbi walaakin xubu man sakana diyaara daarihiaan soo marmaraa layla meelihii ay deganaad daartan waa dhunkanaya tan waa dhunkanaya laakiin uma socdow leeyahay daarta ee waxaan u socda waxa waaye daarta waxa ku dhex jira marka markau tilmaamayo madiina iyo meelihii ku dhadhawaayo ma ahan inuu amaakintaas udan leeyahay ee wuxuu udan leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam